ku bilaabaya madasha xisbiyada qaran ayaa maanta waxay soo saareen war saxaafadeed oo ay ku cambaareen wax ay ugu yeereen isku day weerar oo ay ciidamada ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isku dayeen ama ay damceen inay ku qaadaan xarunta madasha xisbiyada qaran sidoo kale ah hoyga oo Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed isku daygan weerar waxay madashu sheegeen in ay dhaceen 23kii waa 22kii ilaa 23kii bisha Maars ee sanadkan 2020 xilli habeen saqdhaxa ah shirqoolkaas waxay madasha xisbiyada qaran ay aaminsan tahay inuu ahaa mid lagu bartilmaameedsanayo hoggaamiyaha madasha xisbiyada qaran sidoo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed waxaa sidoo kale noo muuqatay inay ahayd isku day lagu abuuray xasilooni darro iyo gobofadla dhacaya lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran war saxaafadeedka ayaa qeybta ugu dambeysa madasha waxay ku sheegeen ugu dambeyn waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digeyna in aan loo adeegsan hurinta colaado iyo isku dhacyo ciidan lagana weecin howlahooda qaran ee loo igmaday ayaa lagu yiri war saxaafadeed ka soo baxay madasha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isla qoraalka madasha ka soo baxay loogu baaqay inay ka feejignaato waxa isku dayga ah ee abuuri kara xasilooni darrada amni ee midda siyaasadeed wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta loo jeediyay waxayna ku tilmaamtay warkaas mid aan sax ahayn war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaageysaa inuu yahay waxba kama jiraan eedaha lagu xusay qoraal lagu sheegay in oo ka soo baxay madasha xisbiyada qaran kaas oo lagu sheegay in lagu weeraray ama la isku dayay weerar lagu qaado guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed wasaaraddu waxay cadeynaysaa in madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha hadda talada haya amnigooda uu waajib ka saaran yahay ciidanka gaarka u tababaran ee madaxda ilaalisa ee koofiyad waxaana sidoo kale la sheegay in aysan suurtagal ahayn in ay dawladdu ama ciidamadu isku dayaan in wax loo dhimo karaamada ay leeyihiin madaxdaasi qaybta ugu dambeysa wasaaradda amniga qoraalka ka soo baxay waxaa lagu yiri dawladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah ay shakhsiyaad la garanayo ku doonayaan in ay dano siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad toona lahayn haddaba warqadan iska soo horjeeda oo qaarkood luqado adag ay ku qoran yihiin baragraafyada qaar maxaa ka dhalan kara waxaa su'aal arintaas ku saabsan aan weydiiyey Dr. Xasan Sheikh Cali Nuur warbaahinta madaxa bannaan ama social media waa ku arkay habeenadii la soo dhaafay inuu jiro dhaqmadaan qadiidan oo dad mas'uuliyiin oo guryahooda agagaarkooda lagu arkay laakiin anigu shakhsi ahaan ma xaqiijin karo oo meeshiina anigu ma tegin qof tegey ama dad tegey oo mas'uuliyiin oo iga soo waramana ma arkin laakiin warqadan ka soo baxday meeshan madasha qaran ka soo baxday ee waxay leedahay waxaa jiray laba habeen oo la soo dhaafay oo bisha 22kii iyo 23kii waxaa la arkay ciidamo oo kulli meel uu degan yahay madaxweynaha hore agagaar guriyaha uu degan yahay degankiisa agagaarkiisa ayaa lagu arkay marka hadii madaxweynaha xisbiga qaran waan ognahay inuu madaxweynaha hore Soomaaliya madaxweynaha Sheikh Shariif oo madax ka yahay oo xafiiskiisa wafad ka soo baxday uma malaynayo inay meel ebir ah oo aan waxba ka jirin oo aan dhibaato ka jirin inay inta waqadan ka soo qorto ka soo baxdo madaxweynuhu asoon arkin warbaahinta lala adeegi lahay lala wadaagi lahay uma malaynayo waa dhici kartaa xafiiskiisa dad ka shaqeeya inay dokumenti gargaarayaan laakiin intaynan u gudbin laasim waa inay madaxweynaha la wadaagaan waqadan idoon madaxweynaha aan la tusin in la soo saar oo malaynayo sidaasoo kale uma malaynayo madaxweynuhu inuu ogolaan lahay waqad aan haba yaraatee wax meel aan wax dhibaato ayna ka jirin inuu aqbali lahay in oo yacni oo hadalkan culus uu soo gaaro oo guliba ay ku socoto xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni oo villa Soomaaliya ay gadaal ka taagan tahay iyadoo aysan dirin sabab keeni karta in habeen madow ciidamo la dul keeno guriga Sheikh Shariif dadba Sheikh Shariif gurigiisa dabcan waa wax uu arkay iyo marka villa Soomaaliyana ay daba taagan tahay waa arin oo khatar ah waaye arin la fududeysan kara ma ah
asayeshay dhinaca kaleeto iyadana warqad kaleeto oo la sheegay iyadana inay ka soo baxday wasaaradda amniga ayadana waa hadlaysa waxay leedahay madaxweynihii hore hore Xasan Sheikh Khaliifa amankooda waa sugan yahay waa la ilaalinaya waana madax qaran ixtiraamayna leeyihiin waxa kale ay sheegeen dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka digaysaa bay raadin ficilada xun iyo wararka been abuurka ah marka haddii wasaaradda arrimaha gudaha ugu yimaado waxa ay ka soo baxday xafiiska wasiirka ka soo baxday wasaaradda amniga ka soo baxday marka wasiirka amnigu inuu adeegsado ereyadan ah waxay ka digaysaa ficilada xun iyo wararka been abuurka ah maana marka ficilada xun iyo wararka been abuurka ah waxay ku socotaa haddii warqadda hore uu jawaabaa warqaddaasna waa dhaanay iyadoo aan madaxweynaha la soo marsiin lama soo gudbi karin intaas kuma ekaan wasiirka amnigu kuma ekaan waa sii socdo waxa uu dhahay shakhsiyaad la garanayo ay ku doonayaan inay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad toona lahayn marka haddii wasiirka amniga waxaa laga rabaa shakhsiyaadkan uu garahayo oo isagu uu garanayo oo ku kacaya ficilada xun iyo been abuurka samaynaya waxaa la rabaa wasiirka amniga waxaa laga rabaa dadka Soomaali inuu u cadeeyo oo uu u sheego waa ayo dadka fidinaayo ama u digayo oo samaynaayo ficilada xun iyo wararka been abuurka ah shakhsiyaadka oo garanaayo oo samaynaaya si ay dana siyaasadeed uga macaashaan warar aan sal iyo raad aan toona lahayn waxaa laga rabaa inuu soo sheego Dr. Xasan si la mid ah warqadda ka soo baxda madasha xisbiyada iyadana qaybta ugu dambeysa xogaa luqad adag ay ku qoran tahay waxaa lagu yiri ugu dambeyn waxaan saraakiisha iyo ciidamada qaranka ugu digeynaa in aan loo adeegsan hurinta colaado isku dhacyo ciidan iyo in aan laga weecin howlahooda qaran ee loo igmada marka soo ayada laftirkeed arrinka la rabo Soomaali inay ka hadasho waa kaas walaashaqaran oo keliya ma aha qof kasto oo Soomaali waa inuu ogaado asgari kasto oo Soomaaliyeed oo qorisna waa inuu ogaado asgartu waa inay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda hadda kooray asgaro waddankan siyaasadiisa afduubtay waxayna sababtay inay Soomaaliya qaranimada ay diinto asgarigii amar ka qaatay siyaasi oo ku amra inuu fuliyo shaqo aan dastuurka u ogolayna ha ogaado digirta waa dimbile waana lagula xisaabtami doonaa intaas waxaa dheer yahay siyaasadda Soomaaliya looguma tala gelin in la asgareeyo haddii ay jiraan khilaafaad siyaasadeed iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeedna waa in dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigaa mid kasta fikirkeeda waa inay soo bandhigtaa xurayna u tahay dastuurkaana siinaya alla ciddi isku dayda inay siyaasadda Soomaaliya ciidamayso oo dana siyaasadeed oo ay leedahay ay ku geerto qolka caradiisana qori kale laga horgeynaa sunadaana bartay qof aqbalaana ma jiro waddankaana laysma caburin karo ciidana laysma isticmaali karo xoogna laysma isticmaali karo waddankan waxaa lagu dhaqi karaa oo kili ah sareenta dastuurka iyo sharciga ciddi diidana waxay wadaa laga diidan maxaa ka dhalan kara warqadahan isdiidan oo ay labada dhinac soo saareen waxaa ka dhalan kara khalkhalaa ka dhalan kara marka khalkhalka jira waxa uu yahay ama waxaanu ka dhacaan ama aysan dhicin waddankan waxaa jira perception oo guuda jira dadka Soomaaliyeed waxay qabaan tension ah in la rabo siyaasadda Soomaaliya in la ciidameeyo what I mean here dad ayaa jira oo rabaan si ay dana siyaasadeed oo ayagu ay leeyihiin u gaaraan inay isticmaalaan ciidan dadkaas waa digaynaa hadday siyaasiyiinna waa loo digaa hadday ciidayiinna waa loo digaa ee asgariga Soomaaliyeedu haddaa tahay taliya ciidan laga soo bilaabo sareed guud iyo haddaa qaadabli ugsuurow nin siyaasiya organista ah inaadan dantiisa adoo fulinaya aadan fuli karin amarkiisa haddii aad fulisana dirita waa lagula xisaabtamaa Soomaaliya waa inay ciidanka bannaanka ka tahay ma jiraaba is leedahay xal aan ahayn in labada dhinac ay warqad isu diraan xal kale ma la heli karin oo ay arrintan uga wada hadlaan asal ahaanba waxaa khalada inuu abuurmo jawi keeni kara in la aamino ama la istuso ama dadka qaar u maleeyaan in ciidan la isu isticmaalayo waddankan looguma tiri gelin in ciidan la isu isticmaalo waddankan siyaasadiisa hadda ka hor ciidan la isu isticmaalay wuxuuna ku dhamaaday burbur iyo dhamaad iyo halaag ku dhamaaday looma baahna mar dambe inay isticmaalo ciidanka waxaa loo isticmaali karaa oo kaliya ninka dibadda ah oo qaranimada iyo amniga Soomaaliya qatar ku ah ciidamaduna habeen madow inay guryaha galaan waa khaladba
ciidamada guriga ay galayaan waa inay maalin abgalaan dastuurka Soomaaliya uu qura cidii dimbi gasho waa in warqad maxkamadda laga soo qaado ciidan iska socdo oo heebeenka guriga galay oo dadka indhaha ka xiraayo oo dadka ihaaneysanaya wax hadda la wadana waa khald waana anti constitution wax la aqbali karana ma waa ma sadan su'aashu ugu dambeeyso xaaladda wadanka gaar ahaan magaalada Muqdisho waxaaba ugu dambeeyay ka dhac marka eegto ee guud ahaan Soomaaliya ma ku muuqataa in xaalad adag lagu jiro xaalad adag waa lagu jiraa sababtoo ay tahay magaaladu ayadoo marka hore duruufo dhaqaale haysteen oo wadooyinkii la xiray oo iskuulkii la aadi waayay oo isbitaalkii la aadi waayay oo shaqadii ayna socon oo ay wada rafaasanay oo wada kasta si aan sax ahayn ee idoon baahi loo qabin loo xiray ayadoo oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay ee aan ujeedo amni aan loo xirin wadooyinka Muqdisho oo ma xira ujeedo amni ama nabadgelyo oo ma xira ee siyaasadda u xiran yihiin ayadoo ay taas ay dirto oo dhiban tahay dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa ka jira political tension ka jira laana waxaa abuurmay jawi muujinaya in siyaasadda Soomaaliya la ciidamaynayo meel kasta waxa ka dhacaya waxa ka dhacaya dhulka bareed wixii baydhabar ka dhacay waxa dibad ka socda waxa kismaayada la maagan yahay guntila waxa ka socda hirshabeelo wixii hore u soo martay waxaas oo dhan hadii la isku dardaro ciidamada la tababarayo yaani waxay keenaysaa oo ciid cid aan cid ay ciid cid goor la qoray iyo shuruud lagu qoray iyo waxa lagu qoray aan la garanayn habeen madow la qoray tuutaan la soo gelinayo meesha la soo dhigay waxyaabahaas oo dhan waxay abuurayaan cabsi siyaasadeed oona meesha ku jirta oo keeni karta siyaasadda Soomaaliya in la ciidameeyo. Victor Hassan Sheikh Ali Nur waa qoyahan siyaasadda iyo amniga bartay oo ila falqeynay waraaqaha ka soo baxay ama warqadan laga soo saaray xafiiska wasaaradda amniga Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran kaas oo looga hadlayay daandaansi ama wax ay weerar ku micneeyeen madasha xisbiyada qaran oo ciidamada ammaanka Soomaaliya lagu eedeeyay inay isku dayeen